بلاوي جيس كافري خس عطلة على سكيم موسي هذا نيك الدربان على ريد قرعة وحنا نلاقي دو جيدة بلاوي هلاني مدداله دو جيدة بلاوي هلاني مدداله لا بدون دونتو لا بعرف ليش هذا عالم تونا أنا مش كتاجنان معي لكن حنا نلاقي هيون سيد أمير كقبت بناء مكية دت كي الناس في العصر كي دقن كله سكرنا يا سدرا يو ده اللي تشيلون هلاو هلاو دت كي دقن كاه عم مدرستي ويل كاه على تهم يعني هذا لا بديفت له قرار هورن يا هسكيل عليا جامع قرار علي و قرار رير لا سبحان الله هو قرار قول هو تاريخ دير له وانا نفر جمهوريه السودان لان قرار دي لو هو ان بو كميديا قرار دول اسعانو سو غاري دي ولا مغاري دي سيري دي لا سو دوي لا دي ودت كي سي با سو دوي قرار كوها مركا وحا انت داف سي سنه وحو يانون تاسو ايشي ما هي وحو يانون دلكو و دل نبدا و دل هورمر سمينيا و دل ددكي سو جامعاده اسكولي و وخبرشو و هورمر هيكسني مركا waxaa loo baahan yahay in dadka garaadka iyo garaadada kala yimaadeen inay de horumarka iyo waxyaabaha socda ee qaybtooda iyo raayigooda ka qayb qaadan doonaan baan rajaynayaa hadii la ka dhigo wixii nabad lagu xoojinayo dadka lagu deganayo baana muhiim ah taasana haday dhaqan tahay iyo haday wax garad tahay bana fiya kharaba macna u sameynaya wixii wax xumeynayaana de waa waxay noqonaysaa uun de wax ay train meel looga soo wada jeesto marka taas inta soo baan arkaa arrimaha kale ee ninka de soo cusboonaade ee de saameyntooda lehna kulli waxa uu baahan yahay inuu xikmad iyo maradi waayeel badani meeshii isugu yimid wixii waayeel laga filayay iyo wixii dhaqan laga filayay in nabadgelyada uu adeegaya dadka horumarkiisa iyo noloshiisa uu adeegaya in laga talin doono hadii la taariikhda iyo dib u raaco Soomaaliland ee lagu dhawaaqay xadiga kala saaxanay garaadkan ninka sheegtay imaanta la saaranay adeerkii buu ahaa abihi la dhashay garaad abdigeen inay ku saxaxanay idinka isma qasbeynin idina isma tutuulaynin waxa la wada dhisanayay wax la wada leeyahay waana laga faa'iiday runtii nabadgelyo laga faa'iiday horumar baa laga faa'iiday bilaawada geeska afrika socotaba la iskaga moosay hadda ninka durbaan calaaleed garaaca waxaan la duu geeda bilaawada helaan inuu dadaalo duu geeda bilaawada helaan inuu dadaalo laba doon doonto dadka wixii waa aragay waxan soo maray ba garanaya isku qasbeen ma hayn wax la wada dhistay bay ahayd hadii la wada dhistay la saxaanu iyo magaalada kale dalku waa horumarkay sameeyeen waa la arkaa waliba la saxaanu waa magaalada kor u kaca iyo baaxadda magaalada iyo population-ka meelaha ugu dheereeyay ee dalka ay ka mid tahay marka cid is qasbtay iyo cid is qasbaysa iyo cid is qasbi kartaa madina ma jirto laba calan iyo saddex calan toonana meesha ka taagnaan maayaan laakiin waxaan leeyahay uun sida miyirka qabtay ee bini'aadamka iyo dadkeena sifilaashirka ee dhaqan kale iskaranaya isdhalayay wada hadli jireen in hal wada hadlo dadka dhaqanka ah ee cimaamadaasita ee waayeelka ah ee la tuhmayaana hadallada dhiifta leh ee qaraada horan ayaa iska ilaaliya.